kulanti wanaagsan dhammaantiin waa barnaamijkii taariikhiga ahaa ee ku saabsanaa jabhadda wadaniga xoreynta Ogadenia. waa waraysi af ingiriisa oo aan rabo in aan af Somali ku turjumo wax yar kadib haddii ilaahay yiraahdo. su-aashan hadda aan weydiin doono Dr. Dolal oo isla socdeen admiraalka oo 1999 baan jeclaa inay ahayd. waa Atlanta waa Atlanta gurigii aan Atlanta ka deganayn baan ka wareysanayay oo aan isla joognay oo nala joogeen 3 wiig ka badan. markaas meelo badan ayaan tagnay oo ka mid ahaa Martin Luther King Center, oo ka mid ahaa Carter Center, oo ka mid ahaa mataqaanaa meelaha civil rightska, shacabkii Soomaalida jaamacada ay ka khudbadayeen, waxyaabo badan ayuu ahaa. laakiin hadda su-aashaan weydiiyey waxay ahayd oo ay tahay Dolaalow maxay rabaan Ethiopia, maxay rabtaa? su-aashu miiska saaran iyadoo af ingiriisa weeye. soo jawaabtiisina bal aan dhegaysanna kadibna gadaal baan ka turjumi doonaa. For instance, the revenues from the customs port in Jigjiga and the Dirida alone, without adding Moyale and the other port, they earn 64 million per quarter, every 3 months. wuxuu ka hadlayaa haddeerto dhaqaalaha ka soo gala xuduudaha oo ka hadlaya waa Jigjiga, waa Tago Jaale agtiisa iyo Dirdhabe eriyadiisa. ayuu wuxuu dhahayaa 3 biloodba 64 milyan ayaa ka soo gala ayuu dhahaya. dhaqaalaha uu ka hadlaya just taxiga iyo waxay ka helaan kaliyaad. hadda ka warna hadda waxa ka soo gala. They get 64 million Ethiopian birr. That is, none of that money is used for the development of the region. On top of that, Ogadenia is abundant with gas and petroleum. The gas is almost ready for marketing. They cannot transport it because they could not negotiate with us. They wanted to use our resources. They wanted to use our people. They wanted to use our territory, while there is no reciprocity. waa wax aad muhiim ah hadda ku dhahay Dr. Dolal. isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yiraahday dowladda Ethiopia ee markaas jirtay waxay rabaan dhulkeennii inay isticmaalaan, dhaqaalihii inay isticmaalaan. 64 milyan ee 3 bilood mar soo galaysa wax ku soo noqonaya deegaankeena ma jirin. markaas hadalkiisa wuu sii watay, wuxuu yidhaahday gaas baa ka buuxaya resources badan, laakiin Ethiopia oo suuqa la geyn karo. Ethiopia ma rabto inay annaga nagala hadasho ama naga negotiate garayso ama si aan marketing loogu sameeyo. waxay rabaa inay qaataan oo aan annagana nagala hadal. weli way taagan tahay. gaaska hadda waa la qaadanayaa, lagamana hadli karo oo cid ka hadlaysa ma jirto. We are not equal people. ma sinin. They are the masters and we are the slaves. Therefore, how a master and a slave can share a resource on equal basis? No way. dad aan sinayn buu yidhaahday wax ma qaybsan karaan. ninna wuxuu yidhaahda waa gumaystihii, ninna waa kii la gumaysanayey. sidee nin la gumaysta iyo gumaysigu ay wax wada samayn karayaan buu dhahay. doodaas ku doodaya. kadib subjectigii waan ku bedelay. marka waxaan dhahay okay, haddaba hadday saasay tahay bal aan dadkan Soomaalida ah ee degan Ogaden region ama Somali region noloshoodu say tahay wey doodan hadda u gelinayo. xoogaa waan yar gujeynaya markan oo Dolaal isagoo iska kee celinaya. balaan daawan koronto ma jirtaa baan weydiiyey su-aasha. Oh my, no. Water, running water.
biyo ma jiraan No. biyo ma jiraan koronto ma jirto No. There is no X-rays even. wax x-ray ma jiro leeyahay Your hand is broken, dhakhaatiir ma you jiro have to be taken to Hara. Deredaba, Addis Ababa. There is no X-rays. hadda gacanta kaa jabtay mar walba waxaa weeye adirdhabay meelaha lagu geeyay My God. Volunteers. No, they would not let any educated Ogadenia person to travel through the country peacefully. qof wax bartay deegaanka soomaalida ma tegi karo si nabad uma mari karo Sanitation. ma jirtaa You are possibly talking of a civilized mind and civilized world where there is humanity. xaggan aan joojiyo markan waan ka sii xanaajiyey oo su-aashaan weydiinaya waxa weeye oo rabo inaan geeyo ma jirtaa koronto ma jirtaa biyo ma jiraan buu dhahay koronto ma jirto dhakhaatiir ma jiraan buu yidhahda x-ray ma jiro yidhahday xitaa oo hadduu qof jabo waa in harar iyo dirdhaba iyo adisaba la geeyo dhahay oo deegaankeena nacamta waqtigaasayto even though hadda uu wax jiraan still dadka waa la kaxeeya dan waxaan weydiiyey mataqaanaa nadaafadda iyo mataqaanaa bulaacadaha qashinka qaaday waxaa ma jira waasuu yidhaahda niyaho yar waxaad ka shekeynaysaa adduun hormaray ee kama hadlaysid mataqaanaa waxa jira marka hadda wuu sii kululeynaya weli If Adam, let me give you a little joke. kan aad buu muhiim u yahay hadda wuu xanaaqay marka wuxuu rabaa inuu sawiro deegaanka soomaalida tan marka ma dhexgelaya intan af ingiriiskan ku daynaya kadib markuu ka baxo ayaan turjumaya waa mid aad muhiim u ah Adam, the prophet, the father of this world, requested his Lord to let him visit the world he created for him. And the Lord brought him on a space shuttle to Earth from another planet. And they passed over the United States and they said, Adam, do you remember this place? And they said, no, my Lord. And they passed over Europe. Can you remember this place? And they said, no, my Lord. While they were passing over India and some parts of Asia, they said, my Lord, my memory is coming back. Can you turn it to the right? And the Lord drove the space shuttle to Africa. While they were passing over Ogadenia, he said, my Lord, stop here. This is Ogadenia. Nothing has changed. The only all-weather road that exists in Ogadenia is the road built by the Italians in 1934. Okay. wuxuu yidhaahday iska ilaa u dhaa waxaan oo dhan nebi aadan calayhi salaatu wassalaam haddii uu ka codsado ilaahay in uu soo arko adduunkii uu ilaahay ku kriyad gareeyey ilaahayna uu intuu soo qaado shatal intuu soo dhexgeliyo oo aakhira ka keeno oo uu soo maro maraykanka oo la weydiiyo ma garanaysaa dhulkan wuxuu leeyahay maya haddana uu soo socdo yurub la soo mariyo ma garanaysaa dhulkan maya oo haddana asia lasoo dulmarsiiyo wax yar buu ka yar gartay haddana wuxuu yidhi maya marka ogaadeen dhinacaas iyo afrika la geeyo oo ogaadeen dushaada soo mariyo meeshan aan garanayaa buu yidhi wax iska beddelay ma jirto oo waa sidii aan aniga ku aqaanay waxa weeye waa waxyaabaha dadka dooda mar walba jirta haddeed waa meesha keliyaata ee weli gacanta ceelka biyo lagu soo dhaansanayo oo saa loo dhurayo xoolo dhaqatadii sidii xoolihii u dhaqanayaan infrastructure aanan ka jirin 80% oo deegaanka dadka degan waxa weeye waa xoolo dhaqato iyo beeraley labadaba wax horumara oo ka jira oo la taaban karo ma jirto so pointigaas ayuu hamar garaynayay bal waan sii wadaynaa wax yar laba daqiiqan ku daraya The administration buildings are the ones built by the Italians. So no infrastructure never took place after the Italian government. No. Never. His way of life never changed. No. The creed. No. The same people, the same food,
the same vegetation, the same roads are there. So the way of life is nomadic. Most of the Ogaden region. Mixing agropastoralists and farmers. tan intaasa ku joojinaya wuxuu hadda intii yar ka hadlay ugu dambeysay waxa weye wax kale ma ah wuxuu yidhaahday waxyaabihii talyaaniga jidadku dhisay unbaa ka dhisnaa dee wixii la dhisay ay ugu dambeeyeen waa intii yareeda cabdiile dhisay iyo hadda madaxweyne mustafa intuu dhisay intaasa jidad iyo wax kusoo biray weli jidad badan deegaankeena kama jiraan oo pointigaaseetu waa valid horumar la taaban karo oo u dhigma horumarka ka socda soomaaliya iyo meelaha etoobiyada kaleeta deegaankeenu ma laha korontadii internetkii biyihii isbitaaladii horumarka waxaasoo dhan weli waa sidiisii gabagabadii allah u naxariisto dr siraad dolaal dadka inta badan waxaan ku leeyihiin maxaa ku gubaya maxaad u xanaaqaysaa maxaa boqolaal qof ayaa u dhimatay halgankan boqolaal qof ayaa laxajecla ka leedahay deegaankan maalinba in mataqaanaa qof uu dhinto qof la xiro mid yar uu yimaado mid kaleeto uu ka baxo meeshii annakana aan daawadayaal ka ahaano ma aha xaq annakana naguma aha xaq dadka doolaal oo kaleeto ee u dhintayna xaq uma ah kuma ah gaaskeenna kama warhayno deegaankeenna dhaqaalaha hadda taxationkan oo doolaal ka hadlayay uu dhahayay mataqaanaa 64 milyan ayaa laga qaadayay quarterly ma naqaana hadda dowladda federaalka intay qaado deegaankeenana ma publicize garayso xoolihii shacabka soomaalida ay lahaayeen ee deegaanka soomaalida ayaa taxation laga qaadaya oo laga qaadaya qofkii xoolihiisa laga qaadaya waqtigan xaadirka aan joogno dagaallo aanan joogsanaynin oo canfarta iyo soomaalida ka socda waa murugo wey runtii marka allah u naxariisto intaasaan ku joojinaya am too emotional inaan sii wado arrintan asalaamu calaykum